أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد وكا صباح نمي أعلن سيدة ميديا وفضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قبالك فرود داور كي قدن بي واصباح نما أربعة خودة بحساسية ينصو سعر فضلاً نلاتشوك حوق حساسية جنرال صادق جون وكاقيب قاتي الدقال حوقان أولوغو قبصد الديقان كبعاد وين إسلام الكاسيني أورك الشباب هالكاسي كلا إريي حالد دقناشوها يا لقدريم يا ديقان هذا بعد وين كدب مركي الدقال وهو قامين يا جنرال صادق جون يا عيد ما بدباد قرن يا هالكاسي وحي كو قبصدين ديقان نبضن هو كلك وحا قيبك أهسراكي شعيد ما بدباد قرن كجرا سيدا صادق جون سلام الكاسينا هالكاسي أورك الشباب مركي أي مقلين إن صادق جون وديقان كسو قلي أي قبي أهم بهالكاسي سقع الرين تليا شعيد ما دانب دراويشت يا صادق جون يا وذجر هول قلك وهو قامين يي taas oo si nabadgelyo ah ay ururka al-shabaab ugu la wareegay deegaanadaasi ciidamada bacaad weyn dib u qabsaday ayaa durba bilaabay howlgal miina baaris ah waxaana calanka ay caanka ku ahaayeen ururka al-shabaab laga fujiyay taalada bacaad weyn caanka ku tahay iyadoo la suray calanka umada Soomaaliyeed taliyaha la dagaalanka argagixisada ee galmudug geedi qalab xor ayaa sheegay inay sii wadi doonaan xoreynta deegaanada al-shabaab ka joogan gobolka mudug si kastaba ha ahaatee saadax joon oo maalmihii dambe ku sugnaa dhuusamareeb ayaa waxa oo iminka sheegay bacaad weyn oo ciidamada dawladda marar badan qabsaday laga soo saaray ayaa iminka waxa uu sheegay inuu asiga dhaxda u xirtay kadibna ururka al-shabaab ka eryaday dhinaca kale gudoonka guddi doorasho oo mar kale lagu doortay magaalada Muqdisho waxa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dawlad goboleed ee maamulka Puntland ayaga oo kulankaasi ku doortay gudoonka guddigaasi guddigan ayay waxay cod gacan taagahay ku doorteen gudoomiyaha guddiga Cabdi Kariim Muuse Maxamed oo helay dhammaan codadka xubnaha guddiga oo dhan 11 xubnood mana jirin cid xilkaasi kula tartantay sidoo kale waxa uu guddiga u doortay gudoomiye ku xigeen guddiga doorashooyinka maamulka Puntland Aynaashe Yuusuf Xuseen oo isaguna helay 11 cod sidoo kale ma jirto cid isagana la tartantay guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid noqonayaa guddiyada maamulada ee maalmihii u dambeeyay gudoonkooda ku dooranayay magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo doorashada ay madaxdu heshiiska ka gaareen waxaa darraad sidaan oo kale magaalada Muqdisho lagu doortay gudoonka guddiyada doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaga oo cod gacan taagahay ku doortay gudoomiyaal iyo ku xigeenadooda maamulka Hirshabeelle Jubbaland kuwa Banaadiriga iyo golaha waqooyi oo hadda loo yaqaano Soomaaliland ayaa iyagana maalmaha soo socda lagu wadaa inay doortaan gudoomiyaal iyo ku xigeenadooda si kastaba ha ahaatee si habsami leh ayay u socotaa guddiyada doorashooyinka qaranka dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cumar cabdirashiid cali sharmaarka oo waraysi gaar siiyey telefishinka universal ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo jadwalkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen golaha wadatashiga qaran cumar cabdirashiid ayaa marka hore soo dhaweeyey soo saarista jadwalka cusub ee doorashooyinka wuxuuna tilmaamay inuu muhiim yahay in la dhaqan geliyo si loogu faa'iidaysto wakhtiga yar ee harsan sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka haatanna ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee soomaaliya ayaa digniin culus u diray hogaamiyayaasha maamul goboleedyada isaga oo uga digay inay sameeyaan musuqmaasuq iyo boob la xiriira doorashada xildhibaanada labada aqal ee soomaaliya senatorka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la sameeyo dad kor joogta ahi oo dusha sare kala socda doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay haddii aan laga dheeraanin musuqmaasuq iyo wax isdaba marin inay dhaawac xoogan u geysan karto doorashooyinka ka dhacaysa gudaha Soomaaliya ayuu yiri hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka isla markaasina la soo saaray jadwal rasmi ah oo lagu jihaynayo doorashooyinka qaranka Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in farmaajo laga mamnuuco inuu xil dambe u qabto qaranka soomaaliya isla markaasina si weyn u hanjabay sheegayna in shacabka soomaaliyeed ay gebi ahaanba ka hor imaadaan farmaajo macangaga ah war saxaafadeed kulan oo kasoo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ugu horreyn walaac xoog leh looga muujiyey xaaladda nololeed iyo wararka la xiriira dhallinyarada tababarka ciidan loogu diray dalkaasi eritreya kuwaasi oo la sheegay in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka tigray ee dalkaasi etoobiya wararka la xiriira joogitaanka dhallinyaradeena soomaaliyeed ee etoobiya iyo ka qaybgalkooda dagaalada sokeeye waxaa xaqiijiyey hay-adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay iyo madax ka tirsan dowlado caalami ah oo u kuurgalay dagaaladaasi sida la wada ogso yahay waxaa dacwo soo jeediyey waalidiintii dhallinyaradaasi oo ka codsaday madaxda dowladda in xaaladda ubadkooda ay ka hadlaan
حقيقة جرتان اللو داقان أمد الصوماليات أيا لغو يري ورك كصوبحي مدوغ مشارحين تمعاركا خرال كاني أو لغو باهي بوغ حسبيغ إلايس أيهو قامي عبد القادر عصبلي أيا نسيب درو وين كتل مامي إن مدحوينا وقت يوكد عي فرماجو أو دقاها كفوريستي أو ديدي إنو شعك صوماليات كجاهل بحيو إذي مهاسي لو سو جيدي إيهو يوين كبقلال كقفوضح إمالين كستاكو أوينيا ودوين كفلا صوماليا صغلا isagoo ka walwalsan dacwadaha soo badanayay iyo banaam baxyada ku aadan arintaasi ayuu reesal wasaaraha Roble magacaabay gudi loo wada arkay magac u yaal oo ay ku jiraan dadkii mas'uulka ahaa maamulka iyo siyaasadda ciidamada oo aan wax ka dhihin arintan cadeymahooda soo kordhiyaan maalin walbo gaar ahaan markii ay ciidamada tikray dib u qabsadeen deegaanadooda ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka ugu dambeyntii golaha midowga musharaxiinta ayaa war saxaafadeedkan shacabka soomaaliyeed uga dalbaday in madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo oo ay ku eedeeyeen fashil iyo ku takrifal awoodeed ay ka hor istaagaan in mar kale uu isku soo sharaxo xilka iyo inuu mas-uuliyad dambe dalka soomaaliya ka qabto golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday haddana u hanqaltaagaya muddo kale in lagu abaalmariyo in uu garowsado in uu ku fashilmay xilkiisii oo uu ku takrifalay ilaalinta dastuurka qaranka kow inuu iska casilo xilka uu hadda sida sharci darrada ahi ku joogo filla soomaaliya laba in ummadda soomaaliyeed ay ka hor istaagto in uu u tartamo xilka madaxtinimada dalka soomaaliya saddex in farmaajo laga mamnuuco in uu mas-uuliyad heer qaran ahi mar dambe ka qabto dalka soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka taas oo macnaheeda tahay farmaajo xataa in laga ilaaliyo gudoomiye waaxeed maadaama haddii uu marku fadhiisto ama siyaasadda dalka ama meel ummad soomaaliyeed looga talinayo uu fadhiisto uu marnaba ka kacayni kursigaasi qalalaaso siyaasadeed amni darro iyo ku takrifal awoodeed uu samaynayo si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa shacabka soomaaliyeed ku amray in farmaajo laga hor istaago in uu xil ka qabto dalka soomaaliya dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed oo warbaahinta kula hadlay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa beeshiisa u sheegay in haddii beledweyne loo diido cali guudlaabe aysan doorasho ka dhici doonin magaaladaasi waxa uu sheegay in reer hiiraan oo dhan ay danaynayaan in doorashada xildhibaanada federaalka qaybta ay ku leeyihiin lagu qabto magaalada beledweyne balse qaarkooda ay ka soo horjeedaan in madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabo uu tago magaaladaasi taas oo ku xirnaan doonta doorashada halkaasi ka dhacaysa waxa uu yidhi waxay halkan doorashadu ku imaan weyn kartaa in madaxweyne cali guudlaabe loo diido inuu yimaado magaalada beledweyne haddii madaxweynuhu halkan imaan waayo doorasho ma imaan karto ayuu yidhi taasoo ula jeedo haddii cali guudlaabe imaan waayo dhowr iyo labaatanka xildhibaan ee federaalka inaan lagu qabanaynin magaalada beledweyne yuusuf axmed hagar dabageed ayaa intaasi ku sii daray in dadka reer hiiraan ee tabashada qaba ay ku dadaalayaan xalintooda oo xuquuqdooda ay u ogol yihiin beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ee xawaadle ayaa aad u diidan in magaalada beledweyne uu tago madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe waxayna beeshaasi qancin la-aan ka muujisay hannaanka loo soo dhisay maamulka cusub ee hirshabeelle laba maalin ka hor maleeshiyaadka mar qaata jeneraal xuud oo ku beel ah yuusuf dabageed ayaa weerar ku qaaday magaalada beledweyne si ay u fashiliyaan shirka golaha wasiirada hirshabeelle oo ay ku yeesheen magaaladaasi kaas oo yuusuf dabageed uu shir guddoominayay waxaana xaafado ka tirsan beledweyne ka dhacay dagaal xoog leh oo sababay khasaare nafeed si kastaba ha ahaatee maamulka hirshabeelle ee beledweyne ayaa iminka wacad ku maray in uu cali guudlaabo imaanayo geesta kale jeneraal xuud ayaa sheegay in marnaba guudlaabo uu imaan doonin hadduu yimaadana halkaasi dhiig badan uu daadan doono dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.